aynu ku bilownae donald trump ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto aqalka cad isagoo balan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono arimaha ay ka mid yihiin socdaalka dhaqaalaha iyo dagaalka ukrain socdaalka marka laga hadlo waxyaabaha ama dadka uu taabanayo waxaa kamida soomaali badan oo dalka maraykanka tahriib ku galay maxamed baashe kaliif ayaa ila jooga istuudiyaha oo warbixintaasi isha soo mariyay maxamed xasano ilaa toddoba qodob ayaa ugu waaweyn waxaa lagu wado in donald trump uu ballan qaada inuu qaadi doono tallaabooyinkaasi sidaa xoostana waxaa kamid ah arrimaha socdaalka dhaqaalaha iyo dagaalka ukrein waxaalada u muuqda trump in uu wax ka qaban karayo waxaana intii uu ku jiray ololaha doorashada uu ballan qaaday qeybtood inuu dhaqangelin doono emarka uu tago xafiiska e dhinaca aqalka cad waxau u muuqdaa inuu taageero badan ku heli doono ajandihiisa koongareska kadib markii xisbiga jamhuurigu uu dib u soo ceshtay xukunka aqalka sanatka khudbaddii guusha trump waxa uu wacad ku maray inuu ku maamuli doono halkudhig fudud oo gundhig u ah ballanqaadyadii uu sameeyey intii uu dadka codka ka delbanayey laakiin xaaladaha qaar xasano waxay bixinayaan faahfaahin yar oo ku saabsan sida uu ku gaari karo himiladaasi waxaynu ku bilaabaynaa qodobka kowaad oo ah in la tar xiilo dadka muhaajiriintaah ee aan sharciga haysan ee dalka maraykanka intii uu trump ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday musaafuriintii ugu ballaarnay taariikhda maraykanka haddii uu hogaanka maraykanka qabto inuu ku samayn doono dadka sida sharcidarradaah ugu nool maraykanka waxaa kale uu ballanqaaday inuu dhammaystiri doono ea, derbiga laga dhisayo xaduuda dhinaca mexico oo uu bilaabay xilligii isagoo madaxweyneha ahaa kal siyaasadeedkiisii hore tirada iridaha laga soo galo xadka koonfureedee mareykank ayaa gaadhay heerkii ugu sarraysay dhammaadkii sanadkii hore intii lagu guda jiray mudaxireedkii madaxweyne biden khubarada b b c da waxay u sheegeen in musaafurinta baaxadda leh ee uu ballan qaaday trump ay la kulmi doonto caqabado waaweyn oo dhanka sharcigaah iyo kharaashaadka ah sida ay khubaradu b b c d u sheegeen qodobka kale waxaa weye dhinaca dhaqaalaha iyo canshuuraha xog aruurinta ayaa soo jeedisay dhaqaaluhu inuu ahaa arrin muhiim ah dhinaca codbixiyaasha maraykanka trump ayaa ballanqaaday inuu meesha ka saari doono saciir bararka waxa uu sheegay inuu hoos u dhigi doono heerka ee dhinaca canshuurta si dadku ay shaqooyin u helaan waxa uu soo jeediyey canshuuro cusub oo u ugu yeeray boqol kiiba toban inta badan badeecadaha ka imaanaya dalka maraykanka dibadiisa marka dhaqaalahu waxuu ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee ololaha mareykanka doorashadiisa lagu galay ee trumpna sida weyn u taageeray sida ay khubradu qabto qoobka saddexaad waxa weeye ilaalada xeerka ee dhinaca isbeddelka cimilada ama cimilada waxaan ognahay xasanow trump kalkiisii hore waxa uu si weyn uga hor yimid arintan la xidhiirta isbeddelka cimilada waxa uu ahaa madaxweynihii maraykanka ee ka baxay heshiiska cimilada ee bariis waxauu balanqaaday inuu kordhin doono wasoosaarka sidaalka e marknk isagoo <muchas> wacad ku maray inuu qodi doono ceelal badan oo shidaa e inuu adeegsan doono awoodiisa si kor logu qaad buu yii dhinacawasoosaarkahidaakalaakin waxa sidoo kale diidana arimaa la xiii isbedlkaimioodhow jeersidalagu edeyqodobkaaa wa joojinta dagaaa riwaami aaenayaai waaweyna ee uu kaga hadla olayaashiisa <muchas> trump ayaadhaleeceeyeyoaaan balaayiin doolar ah oo maraykanku uu ku taageeray ukreine dagaalka ay kula jirta ruushka waxa uu ballan qaaday inuu colaadda soo afjari doono muddo afar iyo labaatan saacadood gudahooda iyadoo loo marayo heshiis dhinaca wadahadalka qodobka shaaad wax weye dhinacamamnucama inuusan mamnuucaynin ilma iska soo riida waxa uu sheegay in maamulada ama goboladu ay xor yihiin tallaabooyinka ay qaadayaandic qodobka <Sit'd be> kale uu ka hadla waxa weeye arinta inta badan maraykanka gudihiisa hadalheynta ka dhalisay in laba daqiiqo ilaa saddex daqiiqo uu ku eri doono la taliyaha gaarka ee jack smith ninka la yidhahdo ninkaas waxa weeye dacwad ooge rugcadaaha gudaha maraykanka waxa uu hogaaminayay laba dembe baaris oo isaga <Elena> ka dhonad trump o hogaaminayey marka waxauu sheegay ninkaas inuu shaqada

ayiyaguna heli doo banaanb waa tahay maxamedo dhanka kale waxaa jira hogaamiyaasha midowda yurub waxaay leeyihiin kulan kulankaasina waxay uga hadlayaan ama u badan waxaa kamid a in walwal ay ka muujinayaan soo laabashada donald trump arintaasi maxay salka ku haysa xasano tan iyo shalay markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii mareykanka ee trump inuu noqday madaxweynaha dalkaasi dunida waxaa inta badan laga hadal hayaa amaay tahay waxa ugu weyn doorashadaasi xasanow shirmadaxeedka madaxda wadamada yurub ayaa waxa uu ka furmayaa magaalada budabest ee dalka hungari iyadoo ajandaha ugu sarreeya uu yahay soo laabashada trump ee hogaanka maraykanka ra-iisul wasaaraha poland ayaa ka digay in guusha trump ay cawaaqib xun ku yeelan doonto ammaanka yurub donald tusk waxa uu sheegay in ay arintaasi tahay wax u baahan in isha lagu hayo مدحوينها فرانسيسكا إيمانوال ماكرون وحاو الشيقة إلا تشوغو وقتقي أي قري الله هيد يوروب تاريخ إياد أوقارا وحنا ويدي أنا غير هيد يوروبا وحنا نقرد حيوغمي برارو استراتيجية هذا لقب باللابو أمن نغير نو أميحل <سؤال> ساران <سؤال> كرنو مرايكن كا وحنا من سنن <سؤال> هاي مهم تاي إنا درنو فرينة إنا بحينو ها أمني سيدا درتيد وإنا نكشاق إنا سيدي أمور شديه إنو هوبكا بورخو واتشاق في يدو أن لو إيجين إن المدى ميدو يورو بكوة ترسن هاي إيه إن كلا حسن أو وحا هل كا كسو كان مقالة بودة بيستي هنجري أو شرم دي حيات كا ودن مدى يورو بو سي كفر ميو إنت بدانا مدى هالك أي جارين وحا هل كا كسو كان مدى حوينها دل فلادمير سولانيسكي waxaa inta badan uu ka qeybgelayaa shirkaasi ay isugu yimaanayaan bulshada siyaasadda ee yurub waxaana inta badan uu ka walwalsan yahay xaalada dhinaca ee mareykanka ka soo cusbunaatay gaar ahaan xilka

jermalku waxa weeye dalka labaad ee dhinaca deeqbixinta gargaarka military ugu badan siiya dhinaca ukrain laakiin hogaamiyaasha yurub xasan oo gaar ahaan raisal wasaaraha u k sirkery stamer marcon oo fransiiska hogaamiy iyo hogaamiyaha jermalka olif shols marar badan waxay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan ukrain waa tahay maxamed baashe kaliif wuu mahadsan yahay wuxuunala socodsiinaya warkaasi la xiriira trump iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo dabcan walwalka ay muujinayaan dalal ka tirsan midooda yurub aan kusii soconno wararkaas e guushii trump waxaa la leeyahay dad ayay faa'iido unoqoto waxaana ka mid a ninka maalqameynka caanka ah ee dunida aadka looga yaqaano shirkadaha waaweynleh oy kamid taha shirkada ex ee horey loo oran jiraywitter waa elln mask hadaba sheekadaas waxaanoo haya faahfaahinteeda araxamaan dib uu soo noqoshada donald trump uu kusoo noqday aqalka cad waxaa guul ay u tahay mid ka mid ah dadka aad uga dhex muuqday ololihiisa waana elon riefe mask ninka dunida ugu taajirsan waxaa habeenkii doorashada wakhtigiisa uu kula qaatay florida donald trump qasriga uu ku leeyahay mara lago dadka maraykanka waxay donald trump caawa siiyeen mandayte cad oo isbeddel ah ayuu yidhi mask oo qoraal soo dhigay bartiisa x xilli ay soo muuqanaysay guusha trump khudbaddiisii guusha uu ka jeediyey balmbich ayuu trump dhowr daqiiqadood wuxuu ku ammaanay mask wuxuuna xusay sidii guusha lahayd ee uu dhulka ugu soo degay gantaalka hawada sare loo diro ee uu farsameeyo mask gaar ahaanna shirkadda space x layidhaahdo ee mask u leeyahay elon mask waxaa taageeradiisa uu duldhigay xisbiga jamhuuriga in yar kadib markii iskudayga dilka uu ka badbaaday trump magaalada batla ee gobolka bennsylvaniya bishii luulio saaxiib ahaan bilyoneerkaas aadka u taageeray madaxweynaha cusub wuxuu ku deeqay boqol iyo sagaal iyo toban milyan oo dollar oo uu ku maalgeliyey hay-adda la yidraahdo p a c oo taageeraysay dib-u doorashadii trump toddobaadkii hore wuxuu wakhti badan ku qaatay gobollada uusan codkooda dhanna u dhicin ee aad ka loogu loolamay halkaasoo hay-adda p a c ay maalin kasta hal milyan oo doollar siinaysay codbixiyayaasha gobolladaas in kastoo arrintaas si sharciga waafaqsan loogu hor yimid haddaba maadaama uu magiciisa hantidiisa iyo bartiisa bulshada ku taageeray trump waxaa jira wax badan oo elon mask uu ka heli karo donald trump ومن للدور لدور توحو وشغي ان حل الدور الشذر لبعض وكو عسومي دونو ماسك ما ملكيسه سووا اباب بإيو خساره حكومه ده ganacsadahaas wuxuu kaloo ka, ka faa'iidi karaa shirkaddiisa hawada sare ka shaqaysa ee sbace x oo haddeerba hoggaaminaysa ganacsiga waxyaabaha hawada sare loo qaado mask waxa uu dhaleeceeyey shirkadaha ay is-hayaan sida boying isaga oo ku dhaliilay qaabka ay markaasi u samaysan yihiin qandaraasyada xukuumadda kuwaasoo uu sheegay inay yihiin mashaariic aan dhaqaale ahaan iyo wakhti ahaan dhammaystirnayn sbace x waxa ay bilowday in ay ka shaqayso dhismaha dayaxgacmeedyo loo adeegsado arrimaha sirdoonka iyadoo aqalka bentagonka iyo hay-adaha sirdoonka maraykankana ay u muuqato inay doonayaan inay balaayiin dollar geliyaan shirkadda samaysa gawaarida korantada ku shaqaysa ee layidhahdo tesla ayaa iyadana waxaa lagu wadaa inay macaash ka samayso maamul uu trump sheegay inuu ku shaqayn doono xeerar nidaamintooda aysan cuslayn bishii juun ee kal hore ayaa hay-adda maraykanka u qaabilsan nidaaminta bedqabka wadooyinka waxa ay sheegtay inay baaritaan ku samaynayso barnaamijyada kombiyuutarka ee gawaarida tesla ee iyagu iswada maer mask waxa uu dhaliil kala kulmay isagoo isku dayey in qayb ka tirsan shaqaalaha tesla uu ka hor istaagay inay ururada shaqaalaha ku biiraan ururka shaqaalaha gaadiidka ayaa waxa ay xareeyeen dacwad ku saabsan nidaamyo shaqo oo aan xaq ahayn kuwaasoo ka dhan ah trump iyo mask ka dib markii labadaas nin ay barta x uga wada hadleen wax loo arkay inay yihiin in shaqada laga ceedriyo shaqaalahaas madaxweyne trump waxaa kaloo uu ku yaboohay inuu hoos u dhigayo canshuuraha shirkadaha iyo dadka hodanka ah tallaabadan ayaana waxa ay tahay ballanqaad uu aad u danaynayo elon mask elon mask oo ah ganacsade iyo maalgeliye saddex iyo konton jir ahtigan waxaa weeye ninka ugu taajirsan dunida iyadoo hantidiisana lagu qiyaasay laba boqol afar iyo lixdan dhibic toddoba bilyan oo dollar waana nin haysta saddex dhalasho oo kala ah maraykan kanada iyo koonfur africa dalka kanada waxaa laleeyahay dad badan ayaa walaac waxay ka muujinayaan in markaasi ay cabsi ka qabaan in dadka soo galootiga ah ee weli aan sharciga helin ee ku sugan dalka maraykanka ay usoo jabaan dhanka canada maadaama madaxweynaha dib loo doortay ee donald trump uu horey u ballan qaaday inuu sameynayo dib ucelintii ugu ballaarneed oo dadka soo galootiga ah uu dib ugu celi doono dalalkoodii arintaasi oo meelo badanna walwel ka abuurtay canada oo xuduud la leh mareykanka ayaa kamid a haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaysa faadumo macalin abukar haddii aan ku bilowno xiriirka shaksiyadeed ee markaasi hoggaamiyaasha shalay subax hoggaamiyaasha siyaasadda kanada ayaa aad isha ugu hayay guusha trump truudu ayaa dhonald ugu hambaliyay guushiisa isagoo sheegay inuu rajaynayo inuu la shaqeeyo trump iyo trudu ayaa hore iskula shaqayn jira waxaana lagu xusuustaa inay dib wadaxaajood u galeen iyaga iyo mexico iyo weliba heshiiska ganacsiga waqooyiga mareykanka balse labadooda ayaa waxaa soo maray xilliyo uusan xiriirkoodu fiicnayn trump ayaa truudu ku sheega qof xanuunsan iyo laba wajiile halka truuduu mar trump ku maadaystay mar uu maada socday shirka hogaamiyaasha nato sannadkii laba kun iyo sagaal iyo toban sidoo kale waa suurtagal in kanada ay yeelan karto ra-iisal wasaare iyo dowlad cusub iyadoo turuudu uu wajahayo doorasho deg deg ah halka xisbiga liberaalka uu markaasi aad hoos ugu dhacay ra'yi ururinta la sameeyey marka la eego tan ayaa markaas sii dhabqin kartaa hanaanka lagu doonayo in heshihiisa la cusboonaysiiyey oo adag lala yeesho maamulka trump ugu yaraan muddada dhow haddii aan eegno dhibaatooyinka dhanka ganacsiga kanada iyo maraykanka waxa ay leeyihiin xiriir dhaqaale iyo ganacsi oo si qoto dheer isugu xiran kanada ayaa boqolkiiba shan iyo toddobaatan badeecaddooda u dhoofiya maraykanka iyadoo ballanta trump ee ah inuu boqolkiiba toban canshuurta ku kordhinayo laga yaabo inay markaas saamayso dhaqaalaha bishii julaay bangiga horumarinta ganacsiga ee kanada ayaa ku qiyaasay in tallaabadan ay markaasi toddoba bilyan oo dollarka maraykanka ah ka jarayso dakliga sanadlaha ee kanada marka la hirgeliyo waa isla sanadka la hirgeliyo taasoo saameynaysa ganacsiga maalgashiga hoosna u dhigi karta dolarka maraykanka qorshaha lagu ilaalinayo xadka ayaa ah arrin kale hanjabaadda trump ee musaafuriinta ballaaran ayaa su'aalo ka abuurta kanada kuwaas oo ku saabsan waxa ay uga dhigan tahay xadka ay wadaagaan ee waqooyiga terry giffens oo markaasi maadada sayneska siyaasadda ka dhigta jaamacadda british colombiya ayaa sheegtay in xitaa haddii hanjabaadda aanan la fulin uu jiro fakar ah in dadka ay ku riixi doonto inay u gudbaan xadka kanada sanadkii labo kun iyo toddobiyo toban kumanaan qof ayaa bilaabay inay kanada ka soo galaan waddada roxham oo markaasi ah barta rasmiga ah ee laga galo xadka new york iyo qebeg si ay markaas so He mar u helaan magangelyo sababaha ku kallifay waa ay kala duwanaayeen balse qaar badan ayaa walaac ka muujiyay inaysan sii joogi karin maraykanka iyadoo trump uu xilka hayo iyo inay aaminsan yihiin in lagu soo dhowayn doono kanada kanada iyo maraykanka ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxaay yeesheen heshiis dadka ka hor istaagaya inay xadka ka gudbaan balse xogta dhanka maraykanka ayaa muujisay in weli ay dadku isku dayyeen inay gudbaan mar wax laga weydiiye walaaca ayaa waxaa markaasi kubarada qaar waxa ay sheegayaan in uu jiray qorshe xalinta arrin walba oo muhiim ah ayaa isku soo dhoweyn doontaa saraakiisha kanada iyo maraykanka xadka dhirarkiisu yahay shan kun iyo shan boqol iyo shan iyo labaatan mayl ayaa ah mid aanan la ilaalin faaduma way mahadsan tahay shirkii toddobaad ee golaha caalamiga ee tamarta qoraxda ayaa ka bilowday caasimadda hindiya ee markaasi new delhi iyadoo ay ka qaybgelayaan wakiillo ka socda boqol iyo labaatan dal iyagoo doonaya inay kor u qaadaan isticmaalka tamarta qoraxda si looga hortago dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka ecimeilada haddaba shirkaasi waxaa ka qayb gelaya wasiirka tamarta ee dowlada federaalk soomaaliya maxamed cabdulahi faarax oo b b c da u waramay shirkan waa shir sannad laha oo sannadkiiba mar dhaca inta badanna hadba waddan lagu qabto ismahaysiga tamarta iscusboonaysiisa ee adduunka umbaa maaragtay aqabanaya wuxuuna ku saabsanyaha sidii looga wareegi lahaa diselk oo loogu wareegi lahaa tamarta agaa wasiir waad og tahay soomaaliya waa dal ilaahay ku manaystay qorax e oo xaggaas iyo dabeicaddaba ku wanaagsan iminka markaad eegto soomaaliya guud ahaan sidee buu yahay kafaa'iideysiga tamarta cagaaran ama tamarta qoraxda soomaaliya dabcan waxaad la socotaa adduunka intiisa badan baa aad laodamoda faaideysan gaar ahaan ewadamada mart opmncama wodamdasoo duidasadexaad inta badan tamarta inuu laga faaidysta hada madhu baa la bilaabay somaliana waa usii yara mar dambaysala dhihi karaa waayadan dambe marka waxaa jira dadaal badan oo lawaday oo ku aadasidii tamarta

dowladda soomaaliya oo wasaaraha ay wakiil uga tahayna ekiskaas hadaa si weynay maratay waayi danbe uga shaqeynasa uguna baraarugsanta ma jiraan wax mashaariico waaweyn oo imika xagga tamarta cagaarana haday taha qoraxda ama dabeysha ama biyaha oo imika idin qorsheysan ama soomaaliya ka socda dabcan waa jiraa sida aada la socotaba waxaa jira mashaariic badan oo aan wadno oo worl bankiga iyo f d b iyo aan la wadno oo mashaariic orumarineed oo gaar an energyga maraa xoogga lagu saaray tabcan mashaariicdaasna dammaantood waxay ku wada howlan yihiin ama ay ka shaqaynayaan sidii qaabkan hadda loo isticmaalo oo diisalka looga wareegi lahaa korontada oo kaasi waxuu ahaa wasiirka tamarta soomaaliya maxamed cabdilaahi faarax oo cabdiraxmaan binaan u worramayey wa tahay dhegestyaa markaana an maalin kadib jamuriada ked madaxbaaangdhawad somalila adi on dorasooisusidkan aullaoosd iitartma madaxtoat ur iyaga doonaa inanoqdaan xisbiy buux hadaba waresdii tixanaa aala yeel masuuliin kala duwan markaan waxanu la yeelanay cabdulaahi axmed dahab ooa gudoomiyaa rusiyaaseedka rego cabdiraxmaan dhimbil ayu hargeys ugu waramay

ana ka guurin waxanu ognahay doorashooyin iyo olola lagu jiraa ururada iyo xisbiyadaba dhaaalaad badan ba ku baxa idinkoo kale marka ralego magaa inta dhexmar boolor badaniyo xafiisyataagan dhaaalaaas ago urura kasoo galatwaarunta gu xafiisyada isbiyada qaar banu ka afiisy badanna oo jira waana ka boolar badan waana ka muqaal dheera ilaa in waxnagu si waa rabnaaaigu inu noogu heli waa rabnaa waxnia waxaan mudo dheer orta kasoo shaeynn siyaasadan a dooraooyin imia dhowrlatka jirta waxaanu ahan aniga iyo intai igu dhowdhowadee madaxda aba kawaadir arinkan aada ii aad uga warhaysa ragga nala tartamaya eanu ka xafiisyada badan nahay eanu ka boorharka badan nahay waa rag in badan naga lacag badan saddexdii xisbi keliya bishii waxay qaataan lacag labaatanku koro dhaafaysa anagu halkuma qaadano haddana waxa weye aaaaaintaa laeg hadday qiimeyn u baahan tahay oo in la yidado u baahantahay war nimankii intaasoo sano min labaatanka kun qaadanaya bil walba oo saaxada ka muuqan la oo aragtidoodii muuqan ladahay oo meel ay joogaan iminka la garan layahay dee waxaa loo baahan yahay in qiimeyn intaa laeg oo kuwan iyagu waxay iska ururiyeen un dhexdooda wax ku wada marka haddaad xoolaha xagee ka yimaadana tiaado anagu waxaanu naqaanaa qaabka